سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا وناكسن داود يالكسو دوادة تبنتين حقيه يقودن بي سماليا يا عالمك قد بدأ قوة وين يعني ذنكو قسو قد بين دورنا ورركا يقا ايا واحا كميدا شير حساسيا ويسوي مادين قولها وزيرة يتلياش عيدا مدى اوقو آنا حساسيا لغا سو ساري مدح وين حسن شق محمود وديقي سو قد يقاي شعب كفرين علوسنا ادري شعب كمقدشو او ديب اوقو عنايا دولة دي اوهو قامني محمد عبد الله فرماجو يسيدي ايو قد جوابين قود اهان با مدح دي قارن كاي حلقاسي مسيبا دي كرد عدي اسقويس كزوبي مدحوينا فدرال حسن شيخ محمود وحالا غارا ومدا امدا ولا لا واي واريركا وافياشا واويدا ابا وانت مبان لكن فميل كار واكو جرا على كل اريد هدي وطن قبيل لو هات وات لي واي مبان زوب سانا نغت افري تومن كي ايوا لو سقف سم لو زين مدرت انشوره للربع اللي انشورتي انك هوك فورتان وحنبكي كانت انشورتي لي واي سان سان ما فهمتي انا توقع لسميل راس اكس مدحوين شريف شيخ احمد او سي ادق او هادلي الشباب يحسوق اي كغيستين مقالده عاصمه اه اي مقديشو شان قضب او موجينيا ان سراكيل مهمه او دولده صوماليا كترسن اي حرير لليهين اوررك الشباب قرح حيادة كدعي مقديشان اي فضاديين يا شيكوين ارقاقح له او لقد نحلي قرح حيادة كدعي زوبي وان اذي لو ذاقي دونو مقال كان ايان قودة هم بحوغاها سيكوغوس وقود بين دورا هدي اي تاي مركي اوغو رئيسي او مقال كان اد كداوان ايسو چانل كينا شعب كتيوب نغو سو بير سبسكرايب ده اغنبالا الكفرو لايك شير يقيب تو كومنتيكا ان فكر كاگا ادي نوغو رايب تاها نغا إلابين هران دياد نالي جوكتي واد كومات سانتا يلي جوكي تاين كاگا لايك ده مقال كا گروبي ده واتساب كي فيسبوك ايناد كوسي شير غرايسو ايان كار waa maalinimo isniin taariikhdu ay ku beegantahay 23ka bisha October sanadka 2022ka waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu kor marnay shir xasaasi ah oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada isla markaana uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo saaray qodob xasaasi ah shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa hoosta laga xariiqay 9 qodob oo muhiim u ah amaanka wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo waliba in loo gurmado dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen qaraaxyadii kilometer 5 qodobada la isku raacay ayaa waxa ugu horeeya oo qodobka koowaad laga dhigay dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay lacag dhan $1 million ugu deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadka ku waxyeeloobay qaraaxyada wuxuushnimada ahaa ee argagixisada qawaarishta ay ku beegsadeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan labo dawladda federaalka Soomaaliya waxay kafaala qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraaxyadii shalay ee kilometer 5 sadex waxaa kale oo goluhu isku raacay in la kafaala qaado waxbarashada caruurta ay ka tageen shahaadadii ku nafweysay qaraaxyadii ka dhacay Muqdisho iyadoo laga ambaqaadayo balanqaadkii uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta qaraaxa uu ka dhacay afar waxaa xukuumadda ay faraysaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha in muddo 3 maalmood la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda si wadista howlaha gurmadka socda ee loogu gargaarayo dhibanayaasha weeraradii dhacay shan waxaa dhamaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladda la faraya inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda lix waxaa dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo lana sameynayo isbeddello degdeg ah oo la jaanqaadaya xaaladda dalka ka jirta todoba waxaa uu golaha wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanayaa inay yeeshaan feejignaan dheeri ah samir dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadawga qawaarijta oo dhammaan goobihii ay isku farasaareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday sida daraaddeedna ay iyagoo naflacaari ah isku dayayaan in ay beegsadaan shacabka masaakiinta sideed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in qawaarijta dalka laga ciribtirayo isla markaana ay ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray kaas oo qawaarijta lagu gaarsiiyay qasaare ballaaran sagaal
waxaa kale oo golaha wasiirada uu isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeegyada caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri. Golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ayaa mar kale tacsi u diray ehelada qoysaskaasi qaybo ka mid ah iyo weliba qaraabadooda ku waayay qaraxyadii ruxay magaalada Muqdisho maalin ka hor, iyadoona la tilmaamay in qaraxyadaas ay ahaayeen kuwa musiiba isla markaana dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraada. Haddaba marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya xalay dhiiggiisa ayuu ugu deeqay shacabka isagoo fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dhiiggiisa u shubay dhaawacyada ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, wuxuuna mar kale bulshada ka codsaday in loo gurmado dadka mudan in loo gurmado ee ku jira cisbitaalada daruufaha kala duwan ay ku hareereysan yihiin. Madaxweynaha ayaa adkeeyay baaqiisii ku aadanaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaatoonaya cisbitaalada ee qaraxyadii ku waxyeeloobay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsaday in loo midoobo gurmadkan oo aan loo kala harin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyay sida shacabka dhiiggooda ay ugu deeqayaan walaalahooda dhibaataysan, isla markaana waxa uu cadeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar walba ay ka go'an tahay dowladdiisa ciribtirka kooxaha argagixisada oo dagaalka uu sii socon doono. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la arkayay iyaga oo dhiiggooda ku shubaya cisbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi ay ka codsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada in guryaha ay kasoo baxaan oo ay dhiiggooda sadaqaystaan. Haddaba shacabka Muqdisho waxay dib u go'onayaan dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si la yaqaano ay uga jawaabeen madaxdii qaranka xilligaasi dhiig u shubidda iyo u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyadii Zoobe markii ay dhaceen waxaa muuqanaysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed Qadar, taliyaasha ciidamada iyo xubno kale ay u soo baxeen bannaanka isla markaana ay dhiiggooda u shubayeen shacabka. Laakiin waxaa lagu dhaliilay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si isku mid ah aysan ugu soo bixin, inkastoo madaxweynaha xalay dhiiggiisa uu sadaqaystay. Ra'iisul wasaaraha lama arkin isagoo dhiiggiisa sadaqaysanaya. Gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare lama arkin iyaga oo imaanaya cisbitaalada dhiiggoodana sadaqaysanaya gurmadkana ka qayb qaadanaya. Shaqsiyaadka ammaanta la hubiyay waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo walaalkii ka yar uu ku dhintay qaraxii Zoobehase ahaatee la sheegay in shalay uu soo aasay kadibna uu sii ambaqaaday howlaha muhiimka, waxaana la arkayay isagoo meydad baadi goobaya, sidoo kalena dhiiggiisa u shubaya shacabka caasimada Muqdisho. Maamulkii madaxweyne Farmaajo ayaana aad loogu ammaanay in si isku mid ah ay ugu soo bixeen qaranka, hase ahaatee madaxda hadda joogta aysan si isku mid ah ugu soo bixin, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu qaatay doorkiisa ah inuu tago goobtii waxyeeladu ay ka dhacday, isla markaana sidoo kale dhiiggiisa uu shubay mar walbana uu warbaahinta hortaagan yahay oo uu shacabka la hadlayo. Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaan lahaynin, ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ayaan lahaynin, taasi oo dad badan layaab ku noqotay, isla markaana dadku ay tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in xilligan daacad aysan ka ahayn madaxda qaar in gurmad dhab ah loo sameeyo. Guud ahaanba dadka mashaqadan ay haleyshay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ammaanka ayaa haddaba la doonayaa in wax badan laga bedelo, sida laga dheehan karay qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada, iyadoo xilligan ay soo baxayso shan qodob oo shaki xoogan gelinaya in xilligan macquul ay noqotay in gawaari la og yahay in qaraxyo ay saaran yihiin ay soo gudbaan dhowr jagboonti kadibna ay yimaadaan goobtii bartilmaameedka u ahayd. Argagixisada waxaa mar walba ay sameeyaan isku dayo ay ku adeegsanayaan xeelado hor leh oo ay ku dhibaateyn karaan dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Laakiin waxaa maragma doonta in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleba oo awood leh ay ku lug leeyihiin fududeynta qaraxyadan. Haddaba shan su'aalood ayaa hortaagan guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo wax jawaab ah aan loo haynin. Su'aalahaasi waxay kala yihiin: kow, sidee gaadiidka qaraxyada loo ogaan waayey marka ay soo geliyeen Muqdisho ama halka lagu diyaarinayay? Waa su'aal jawaab u baahan. Labo,
ciidamada amniga waxay baaris ka wadeen isgoysyada muhiimka ah ee Muqdisho iyagoo hubin gaadiidka sameeyay sidee loo soo dhaafay waa su'aal kale oo taagan 3 shaqada hay'adda NISA oo ahayd xuraanka sidee ku heli weysay xogta qawaarijta al-shabaab ee caasimada inay u soo socdaan wararka qaarba waxay sheegayaan 2 maalmood ka hor in hay'adda NISA ay heshay xogtan laakiin laga seexday 4 maxaa loo heli lahaa saraakiil fashilkooda awgeed isku casila ama xilka laga qaado weeraradii ugu dambeeyay ee amniga marka la fiiriyo 5 kalsoonida shacabka Soomaaliyeed maxay dawladda u hanan laadahay si looga adkaado al-shabaab guud ahaan ba su'aalahaasi waa kuwa jawaab u baahan oo wax jawaab ah xilligan aan loo haynin haddaba dhacdooyinka uurkutaalada leh ee laga soo wariyay marka aan fiirino qaraxyadii ka dhacay Zoobe waxay ahaayeen caruur waalidiintooda ay geeriyoodeen waalidiin iyaga raq iyo ruux aan lahaynin oo meedkooda xataa aan la arkin oo qayb ka mid ah jirkooda aan la arkin oo halkaasi lagu laayahay lana baadi goobayo weli dad dhaawacyo culus qaba oo xitaa aan iska bixin karin $5 ama $2 oo cisbitaalka ay ku seexda dadkaasi oo xaalad adag wajahaya meeshaas waxaa ku sugnaa dad dawarsada oo la sheegay in noloshooda halkaas ay ka raadsan jireen waxaana weli socda gurmad aad u xoogan dhalinta Muqdisho waxay qaateen door aad u wanaagsan oo ku saabsan gurmashada bustooyin go'yaal iyo raashin ayay geynayaan cisbitaalada laakiin weli wafaanooda fari kama qodna baahida jirta ayaa aad u weyn fadlan aan u wada duceyno reer Muqdisho inta dhibaatooto ilaahay dhibaatada ka dulqaado inta muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo amni in uu nasiyo ayaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ahna inay dhibtoodeen waa loo wada jeedaa waxaana filaynaa in culayska badan uu fudud ka dambeeyo aan u wada duceyno waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale like hadii aad dhahdo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u duceyn doono arki doona qaybta commentigana ha ka baqiilin oo adiga ku duceey mahadsanid